daawadayaal ku soo dhawaada qodobkii falanqaynta warka waxaana aynu ku soo qaadanaynaa go'aankii ka soo baxay xukuumadda federaalka soomaaliya ee lagu sheegay in ururka ONLF laga saaray liiska argagixisada kaasoo soomaaliya ay hore ugu dartay sannadkii 2017-kii waqtigaasoo dowladda etoobiya loo dhiibay cabdikariin qalbidhagax oo ka tirsanaa jabhadda ONLF waxaana qodobka falanqaynta warka caawa marti ku ah cabdilaahi daahir daheeye oo ku sugan magaalada nairobi ee dalka kenya oo alaaba falanqeeya arrimaha soomaaliya ugu horeyn cabdilaahi ku soo dhawow telefishinka saab waa dhowahay walaal waa mahadsan tahay waan salaamayaa adiga iyo daawadayaasha cabdilaahi soo la wada socono go'aanka ka soo baxay dowladda federaalka soomaaliya ee lagu sheegay in ururka ONLF looga saaray liiska argagixisada maxaa waqtigan ku soo beegay ayaa la odhan karaa maadaama dowladda etoobiya ay sannadkii 2018-kii iyadu liiskaasi hore uga saartay ururka ONLF haddana ururka ONLF looga aqoonsayay urur siyaasadeed gudaha dalkaasi etoobiya horta dadka soomaalidu halkaas ay joogaan waxaa runtii farxad u ah in go-aankii khaldanaa ee 2017-kii xukuumaddii federaalka soomaaliya uu hogaaminayay xasan cali khayre ay maaragta ku dartay ururka ONLF waxaa ku dirarka ahaa liiska argagixisada xukunkaasoo runtii ahaa mid xaq dara ah oo dadka soomaaliduna ay la dhakafaareen meelkiisay joogaan marka dadka soomaalida maanta waxaa farxad u ah in liiskii laga saaray gardaradana dib looga laabtay waxaa kusoo beegay hadda haddaynu isweydiino waxa weeyaan runtii waxaa kusoo beegi karaa waxa weeyaan maanta iyada oo dowladda federaalka soomaaliya ay laba garab kala jaban tahay oo garab u hogaaminaya ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble garab kalena hogaaminaya madaxweyne maxamed cabdilaahi farxad arrintaas waxay ku tusaysaa in khilaafka u dhexeeya labada mas-uul ay tahay in midkood uu ka faa'iidaysanayo oo ra-iisul wasaaruhu u doonayo inuu magac ku reebo maadaama xilligii xukuumadda federaalka uu sii gabaabsan yahay oo doorashada hadda socota dii lasoo koobo ay meesha ka baxayso xukuumadaha hadda jira ay ka baxayaan xukuumadda hadda jira ra-iisul wasaaruhu hogaamin ay ka baxayso inuu markaa waxqabadkiisa ku daro islamarkaana uu muujiyo in uu tallaabo saxa qaaday halka madaxweynuhu uu ku dhiiran waayey tallaabada khaldaneed horey u qaaday inuu ka laabto dadka soomaalidaana meel kasta ay joogaan uu cudurdaar maaragta bixiyo iyo raaligelin liiska cafiyan uu dadku wejisto waxaad moodaa in dhibco siyaasadeed lagu kala qaadanayo ra-iisul wasaaruhu tallaabo fiican ayuu qaaday taariikhda ayay rigelaysaa halka madaxweynihii hore iyo inta la shaqaynaysayna qodobkaas uu ku noqon doono qodax ku taagan waxaa kaloo cabdilaahi isweydiin la walaalay go'aankani muxuu ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa faa'iido u leeyahay oo la taaban karo wuxuu u leeyahay xilligii xukuumadda ayaa gabaabsiya doorashooyinkii xawli ayay ku socdaan hadda waxaa la filayaa laba bilood gudahood in doorashadu ay ku dhammaato maadaama xukuumadda waqtigeedu dhammaanayo in ay taariikh ay galaan oo ay ku galaan in tallaabo fiican ay ka qaadeen gardaradii iyo xaqdaradii lagu sameeyey ururka ONLF gaar ahaan ninka la yidhaahdo cabdikariin sheekh muuse qalbi dhagax oo runtii etoobiya loo dhiibay xilli uu dadka soomaaliyeed jabhadda ONLF iyo taageerayaasheedu ay aad ugu baahnaayeen marka xukuumaddu waxaad moodaa inay ka faa'iidaysanayso gaar ahaan ra-iisul wasaaruhu inuu ka faa'iidaysanayo fursadaas maadaama waqtigii xukuumaddu uu dhammaanayo dhinaca kalena ay ishayaan madaxweyne farmaajo oo runtii isagu hawshaan ka qayb ahaa oo amray madaxweyne waxaan jeedaa in qalbi dhagax la dhiibo ururka ONLFna lagu daro liiska argagixisada marka waxaa moodaa dhibco siyaasadeed inuu ra-iisul wasaaru qaadanayo taariikhdan uu ku gelayo halka dhiggiisa ama dadkii kale ee ka horreeyey sida cali khayre oo kale taariikhda ay ku gelayaan in ay dulmi ka galeen dad soomaaliyeed oo xaq u diriray waxaa kaloo aan jecle cabdilaahina wax kaa weydiiyo go'aankaasi madaxweynaha farmaajo iyo dadkii iyagu taageersanaa in ururka ONLF lagu daro liiska argagixisada saameyn ma ku yeelan karaa sidoo kale khilaafka hadda u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha mid sii kordhin kara ma yahay go'aankani madaxweynaha waxay ku tahay shaabad ceeb bay ku tahay in uu waqtigii afarta sana ahaa uu meesha joogay weliba shan sano oo hadda noqday uu ku dhiiran waayey inuu khaladkii uu galay ee dadka soomaaliyeed uu ka galay inuu ka laabto iyadoo oo dowladdii etoobiya ee uu darteed u sameeyey ay meesha ka baxday dowlad kale oo cusubna
حكومات كل عصبة هي ليش تمد إسلام كان حكومات عصبة سيد دقيقة أوركونا التي وصعتي ليس كان بحسة ده إسلام كان يهجيز لك شيء أوركينا ونور سياسية أو سياسية ما أنت ود وانك شنب كيتوب يعني الحوين هنا عاود يرن وعي هذه ما أنت إن أي سيان وكتير كذي هم في واحد هاي واحد كنا يسعى عم بعد أدي أدوي هي كنا قنا يسعى ومحان كل هذا سو جارس من الحوين هاي سعديسة كان بين كيسة واحد ودائنا دبر تب كنا قنا يسعى وأنا حين لقى حد يبص أدي واحد ودائنا لدون يوم الصومالي ده نقصيو من الحوين فرماتشو إن أنا هين لين ده الصومالي أنا فكرة مدام أمد الصومالي اللي بتوجيست مركب حين لقى يبص أدي إن ذاك دور الدجان كصومالي ده arintaas way ka hadleen waxana ay dalbadeen in raali gelin ay ka bixiso xukuumadda federaalka Soomaaliya dhibista qalbi dhagax bal arintaas sidoo aragtay adigu waa talaabo sax ah oo xukuumadda dowlad deegaanka Mustafa Cagjeer oo hoggaaminayo ay qaaday waayo waa xukuumad isbeddel oo doonaysa dadkii xuquuqdii lagu lahaa macnaha xuquuqdii la duudiyay inay soo celiso way ku khasbatay marka wixii dulmiya dadkeeda laga galay runtii inay ka hadasho oo ay tiraahdo waa in dulmiga dadkii galay waa inay ka toobad keenaan madaxweyne farmaajana fursad ayuu maanta haystaa inuu yahay shacabka Soomaaliya la iskii caafiyay khalad dhacay buu ahaa xukuumadda asuna inay ka suuto runtii way ku saxsan tahay urur wadaniyo oo runtii qaaday halganaadiyad u xeel dheer u dhib badan oo runtii adkayd isagoo kale Afrika lagu arko ayay urkaas ku jireen marka waa la dulmiyay waliba dad Soomaali walaalood ayaa dulmiyay oo runtii ku daray liiska argixisada iyagoo argixisa ahayn ilaa beesh caalamka ee duu ku dhan la yaabeen Ethiopia ay liiska saartay marka xukuumadda Cagjeer oo hoggaaminaya Mustafa Cagjeer go'aanka ay qaadatay waa mid ku amaanan tahay dalabka ay farmaajo ka dalabtayna wuxuu ku qasbay farmaajo inuu ka soo jawaabo haddii ku soo jawaab waayeen waxaan filaynaa xukuumadda madaxweyne Xuseen Roble in ay initiative ka qaadan doonto iyadoo ay raali gelin ka siin doonto dadka Soomaaliyeed taasoo dhabarjab labaad noqon doonta madaxweyne Farmaajo ee kaambeenka soo doonayo inuu mar kale xukun ku soo laabo Cabdullaahi aad iyo aad baad mahadsan tahay daawada halkaas wuxuu ahaa Cabdullaahi Daahir Daheeye kuna sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya kana faalooda arrimaha Soomaaliya oo aan wax ka weydiinay go'aanka ka soo baxay maanta xukuumadda federaalka Soomaaliya.